taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeyo guuto Cabdullaahi Fadhil Iimaan weeliye tilay ku xiyanka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liiban Fooxle iyo saraakiisha ciidamada ayaa heegan geliyay ciidamada booliska Soomaaliland munaasabada qaran ee 18 May awgeed waxaanu taliyuhu fariin u diray ciidamada booliska iyo shacabka reer Soomaaliland isagoo dhanka kale sheegay in ciidan ahaan ka qayb qaadan doonaan munaasabadan 18 May caawinta dadka abaaruhu saameeyeen oo tilmaamay inay beeri doonaan dhir tiro badan ciidanka booliska ayaa halkan isugu yimid oo dhamaan qaybihii ciidanka booliska iyo birmanka waxay u diyaar garoobayaan hawlihii nabadgelyo ee ka qosayay bisha 18-keeda oo ah maalintii qaranimada Soomaaliland ee sida ka warqabtaan waxa caaw hadii la yiraahdo ah 18-kii May oo maalintii qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo sanadkan anoo ku hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si loogu taakuleeyo abaara oo qaran loogu ororiyay dhibaatooyinka badnaa ee dadka abaaro ka mid ahayna soo maray ee abaartu ka wakhtay iyadoo alxamdulillaah roobkii ma ka curtay laakiin waajibaadka qaran ay tahay madaxweynuhu gudinayay sanadkan anagu kow waajibaadkaygii ahaa amniga ilaalinta amniga anagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo ka mid ah in haddii la yiraahdo barito oo arkasan godadkan qodan oo dhulka ka wada qodan beertii mashruuca wajaale maanta hoggaamiyaha ciidanka iyo ciidankii beerta iyo ciidan kale way tageen waxaanay iyagana laga sameynayaa barito laga bilaabi doonaa dhirayn halkan ay dhihiinaa ku arki doontaan godadka la qoday dhammaan fadhiyada booliska caynkaas ayay u badan yihiin marka intaa laga yimaado sanadkan waxa halkudhigu wuxuu dabaaldega meyda ku dalyeer abaarta taas way halkudhigu oo sanadkan hadii la yiraahdo halkan markaa waxaan fariin uga darayaa shacabweynaha Soomaaliland anoo hambalyeynaya munaasabadda darteed ku hambalyeynaya waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd eeradii ka baranay ee gacantayada midigu ahaydeen inaan wala shaqaysaan dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland halkan ciidankana hortiina taagani iyo ciidan kale oo magaalada ku jira dhammaan waxay u diyaar garoobeen ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland waana waajibaadkooda koowaad ee ay u xil saaran yihiin waxaa kale oo diyaar u yihiin iyagoo fulinaya amirti madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhammaan la faray ciidamada qalabka sida hadday raashin qaybina tibaado inay ka qayb galaan dhiraynta iyo amniga noo gaarka hadaanu ciidanka booliska ee gudaha annagoo ilaahay tala saaranna hawlahaas aanu isugu nimi idinkana aad iyo aad baan idin amaanayaa sida wanaagsan ee noogu tibaadeen waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda darteed ciidanweynaha booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiisha saraakiil xigeenka arufleyda dableyda xaasaskooda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ilaahay guul iyo barwaaqo aynu u gaarsiiyo waxaan leeyahay ilaahay ka baryayaa in abaartii waa ka roobka curteen in ilaahay inoogu sii wado raxmada iyadoo aan wax nusqaan lahayn taana ilaahay baynu ka baryaynaa dhammaanteen waxay imika u taagan yihiin siday u gudan lahaayeen waajibkoodii waxaan ku celcelinayaa shacabka reer Soomaaliland qiimaha badan sida wanaagsan ee ciidanka booliska ula shaqeeyaan halkana ciidanka booliska dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan farayaa inay shacabkooda u dhagan nuglaadaan oo wax kasta u soo sheegaan marka hore ay u qaataan run kare ugu gaadhaan shacabkana waxaan leeyahay wax kasta oo dareerida ka galo u soo sheega ciidankiina booliska goob kasta iyo saldhig kasta iyo meel kasta oo ku aragtaan booliska booliskana waxaan farayaa inay shacabkooda u dhagan nuglaadaan in dadkoodana ay dhowraan oo ilaaliyaan shacabkana waxaan ugu celinayaa halkan waxaan fariin ugu diraya kale kooxaha dhalinyarada ee u sii badan gobolka Togdheer iyo caasimadda Hargeysa waxaan mar anoo in badan oo hore la sheegay halkan ugu diraya fariin digniina caruurta kuwaas oo khatar ku ah nabadgelyada waxaan u sheegaynaa inaanan xarigun ku dayn bulshada ee aanu ku dayno waxyaalo badan annagoo shacabka la kaashana odayaasha madax dhaqameedka madaxda qaranku ay nala shaqeeyaan waxaan leeyahay oon halka fariin ugu diraa cid kasta oo dhalinyarada ka mid oo fal gacanta kula jirto la qabto waxaa la marinayaa sharciga shacabkana waxaan leeyahay waa arrinta dhowrin leh masaajid buu ka soo baxay dukaan buu bariis ka soo qaaday waa ilmahaaga imika qabso oo ilaali oo guriga ku ilaali hadduu kuu qabsoobi waayana annaga si wanaagsan sharciga u bariye oo sharciga horgeyna noo keen Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.